ganaanbaha seer sara loo soo agaasimay isla markaana lagu taageeray mooshinkii laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan go'aan kareegtinimada la uu qaatay iyo sidoo uu qabtay mooshinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada baydhabo xarunta gumeel gaarku maamulka koonfur galbeed banaanbax ayaa waxa uu socday muddo kooban kadib waxa xabado ku furay dadkii banaanbaxay ciidamada booliska ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada baydhabo waxaana sidoo kale isku caabin sameeyay ciidamadii la socday dadka banaanbaxay waxaana halkaasii ku dhaawacmay laba qof oo rayid ah banaanbax cabar markuu socday ayaa waxa laba qof oo kamid ah dadka banaanbaxay waxa aan kula kulmay afar ardoodka magaalada baydhabo waxaana ay iiga warbixiyeen sida ay u arkayaan in la hor istaago banaanbax ay shucuurtoodii ay ku muujinayaan iyaga oo taabacsana gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed maxamed mursal sheekh abdirahmaan sidoo kalena ka soo horjeeday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo taageero gudoonka baarlamaanka oo aan iyo qaadanayn oo hayo shidil qashani maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa Soomaaliya ka taagnaa jahwareer siyaasadeed haba doranaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxda Soomaaliya isqabqabsiga ceeb kuma aha hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xasilooni iyo deganaan in la helo si looga baxo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee muddada heshaday Soomaaliya laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee madaxweynaha ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo